بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسو دوادا تيفيغا عالميغا كالسن تيفي كالسن تيفي وحان وعلا إنك كسو تبنا برنامجي وحكوالا كواسو نوغو تلقلني إن إن كوهو تسالينو بلشو دا صوماليات ملكستو إي دوني دا فيدا كجوكتو وبرنامج كيني عام بحي دبك هادل يعني دي سو جيديو أنيغو أه إنت بادن فيصل عبداللهي حاجي عبدي عبروني وحانان مانتا كسو قادن دونا برنامج كينان دبك هادل hubin aan ugu magac darnay u heeli haliyeegaaga marka aynu leenahay wax weeyaan bulshada Soomaaliyeed waxay leeyihiin dad badan oo taabagala dadkaasi oo inta badan ka tirsan dhamaan bulshada qaybeed ka laga dhisan ummad waliba ama qaran waliba waxa uu ku faana bulsho uu ah hormud hormudkaas oo inta badan dhaliya ama inta badan keena isbeddelada laga filayo mid dhaqan iyo dhaqaale ee uu wadan ama qaran ku faano u heeli haliyeegaaga maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qayb kamid ah ama qayb kooban oo aynu kaga hadli doono taariikh nololeedkii Allah u naxariistay General Abdi Yusuf ama Abdikariin Yusuf oo ku magac dheeraa dhagabadan waa nin taariikh dheer ku leh bulshada Soomaaliyeed degaladeeda waxaanu ognahay qaybta uu kaga jiray halganka 10kii sano ee la soo dhaafay haba ugu sii badnaatay hadaba taariikhdaasi iyo arrimahaasi kuwa la mid ah ayaynu doonaynaa in aynu maanta idin soo bandhigno waxaa ii martii oo dhinacayga fadhiya inaan u dhalay Allaahu naxariistay General Dhagabadan oo lagu magacaabo Bile Abdikariin Yuusuf Bile ku soo dhawaa markii hore ee TV-ga Kalsan iyo barnaamijka Dabka Hadal Assalaamu Alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad ayaan idinku mahadcelinayaa TV-ga Kalsan manajerinta maamulinta iyo Faisal adigaba aad ayaan idinku mahadcelinayaa waana dhawaa waa hagaag haddana intaa kaga sii gudbo saad la socotaan kadib burburkii qaranimadii Soomaaliyeed waxay ummada Soomaaliyeed ku dhacay dhibaatooyin badan kuwaasi oo inta badan ku saleysnaa kuwa siyaasadeed iyo kuwa nololeedba siyaasadahaasi isdiidanaa ama noloshaasi adkayd ee bulshada Soomaaliyeed soo martay tan iyo intii burburka uu ka dhacay Soomaaliya waxaa halkaa ku nafwaayay dad badan oo Soomaaliyeed dadkaasi oo u dhintay siyaabo kala gedisan haba u badnaadeen kuwa hormuud u ahaa bulshada waxay lahaayeen dhaqaatiir culimo saraakiil bulshada rayidka ah oo nooc walba la waxaynan muteen dadkaasi ama ay ummada Soomaaliyeed mar walba dareemi doonaan ayna mar walbana ay sii xasuusan doonaan qiimaha ay bulshadoodu ku dhex lahaayeen hadaba arintaasi iyo arrimo kale ayaan insha Allah qaada dhigi doonaa bile aan kugu soo noqdo run ahaantii waxaad tahay inankii u dhalay General Dhagabadan Dhagabadan waa nin taariikh dheer ku leh bulshada Soomaaliyeed maahan inaan maanta keliya halkaan kaga hadlayno meelo badan ayay bulshada Soomaaliyeed kaga hadleen oo dhaafaha dunida ah culimo iyo bulshada rayidka iyo fanaaniin meel walba lagaga hadlay qof noocee buu ahaa aabe Allah naxariisto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aabahay wuxuu ahaa nin dadkiisa iyo dalkiisaba jecel nin ummadda Soomaaliyeed caawiya masaakiinta dadka agoomada nin haliyeeya ahaa wadankiisa iyo dadkiisaba jecel Faisal wax kale hadaan kaaga sheegi kara male waa nin dadkiisa iyo dalkiisa dhexal una dhintay dadkiisa iyo dalkiisa waa hagaag waxaanu saasadaha iyo meelo badan ka daawanay sida uu inta badan halgankii dhowaanahan ka socday qaranka gudaha Soomaaliya uu uga hab qaadanayay marka badareenada markii ku xeernaa arrimaha ama halganka markuu ku jiray ama hormoodku ka ahaa in nabad lagu soo dabaalo bulshada Soomaaliyeed sideed u arkaysaa bay assalaamu calaykum abay wax weyn iyo waqti badan ayuu geliyay sidoo ummada Soomaaliyeed u mideyn lahaa u dagaalamay uu san muddo badan aanan abay waxa 5 years aan is arkin because of ummada Soomaaliyeed wuxuuna mar walba aan wada hadalno aan taleefanka ka wax u dhahay wuxuu hadalku ugu weyn u dhahay wadankeygi waa inaan xasiliya wadankeygi waa inaan wax u qabtaa muddo badan waxaan dhahnaa abuu mar uu jiraday baa jirta xitaa waan codsanay aabe inuu soo baxo waddanka aan yimaado aan daaweyno markuu uu diiday wuxuuna yiri waddankayga iyo dadkaygii oo saan u dhibaataysan mana ka tagaya nin saas u ahaa waa hagaag ka qoys ahaan su-aasha kale ku diinay waxa weeyaan ka qoys ahaan kolkii aad maqasheen dhiilada ama geerida aabe sidee idin saamaysay wallaahi horta waa geeri aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd maadaama oo usa annaga kaliya usan naga dhiman uu ka dhintay nin ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeedna waad aragtay TV-ga meelo badan oo laga mudaaharaaday oo looga tacsiyeeyay adduunka dal iyo dibadba
ونين دتك وما دج علاين ونين ودنك وده شيء سومالي رن أه ودنك يصير دتك يصير جعلين أنا جي إيه وما دج سومالي دسكسي إنه ساميس إن وهاك الجوردو إن وحن داون دونا كليبس كوسلا إنسان إن إسقو أو كهال ليو دباتوني كبرشود سومالي لو هيو جنرال كا مركا إنجنيير كا وحن كوعد سنة يا بالكليبس كا ينو نو سود دايو إسقو ماتن iyo mustaqbalka Soomaaliyeed ama ciyaal wiilasha Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed waxay u dhimaayaan waxyaabaha ugu daran waa dhalinyarada ama kuwa yaryar oo aqligi iyo maskaxdi iyo taladi looga xaday oo ay rabaan inay xabad ku gooyaan waxaan ka dardaarmayna dadweynaha Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha waxaan leeyahay guul ciidan ma gaaro haddii san shacab lahayn dawadeel waxaad daawateen guwaabada qiimaha badan leh ee marxuum jeneraal dhaga badan oo bulshadiisi ugu tabinayay waxa daawateen isagoo ciidamada safka hore kaga jira waxa kale oo arkayseen arurta yaryar ee la qalday ee Soomaaliyeed isagoo madaxa u salaaxaya oo mar walba yaani tusayo ilmaha yar inay yihiin ilmo yar oo la soo qalday balse uu sanahayn dooqiisa inuu asaga ku dagaalamo ama uu isaga sidoo doono maarto ugu tagrafalo yaani dhalinyarnimadiisa ama waqtiga uu joogo waxa kale oo aad daawateen guwaabadaasi lafteeda oo ah ciidamadu awood ma yeesheen ama awood ma leh haddiisan shacab ka dambeyn shacabku waxaad ogaataan bulshada Soomaaliyeed inay yihiin cududa ama awooda ummadi leedahay waayo waddan hadduusan shacab lahayn waddankaasi ma noqonayo waddan taabagala ama qaab ka qayb qaata jiritaanka ummadaha midoobay haddaba qaybtaasi ayaanu ka sii qodi doonaa barnaamijkeena dhabka hadal oo aanu maanta ugu magac darnay qaybteena u heelay halyeegaaga bile aan kugu soo noqdo waxaa jira oonu daawatay yacni ma doonayo inaan dibku wax xusuusiyo arrimo muruga ama dhibaatooyin shaqsi ahaaneed ee ku soo maray inamada yaryar ee madaxa uu salaaxayay jeneraalka oo ku saleysnaa qaabkii ay loo soo marin habaabiyay waxyaabahaas kale markaa daawato sidee aabanimada aad u dareentaa wallahi faysal oo dankaaga waran arrintaas iyo kliigaas markii aan daawaday waxay tustay dhiirigelin weyn weyn taasoo damcan ay tusayso ummadda Soomaaliyeed in aabahay uu yahay nin dadkiisa jecel inuu dadka ciyaal yaryar baa jira oo la mara habaabiyey oo wadadoodii laga qalday wuxuu isku dayi jiray inuusan xabsi geynin inuusan xirin inuu tuso in wadadan xun tahay inaan la qaban ciidamada xitaa uu ka diidi jiray in la xiro ciyaalkaas wuxuu dhihi jiray waa la mada habaabiyey waa inaan toosinaa waa inaan u sheegnaa iskuul buu geyn jiray waa nin saasa waa hagaag gordhow insha allah intaynan u gelin khadka taleefanada waxaynu halkii kasii wadi doonaa daawadayaal barnaamijkeena dhabka hadal aynu maanta kaga hadlaynay xubintaan ugu magac darnay u heli halyeegaaga annagoo kaga hadlaynay qayb ka mid ah ama barnaamijkan aynu u heli halyeegaaga jeneraal dhaga badan oo ahaa halyey Soomaaliyeed kana baxay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta oo dunida ka joogto intaa kadib bile waxaa jira bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay maanta joogto dad badan oo waxaa jira sidaas oo kale yacni u ah haldoor ama ay eegtaan dadkaasoo ku jiro bulshada qeybaheeda kala gedisan oo meel walba laga helo dadyooga noocaas oo kale ah maxaad u malayn kartaa in lagu ilaalin karayo ama yacni amnigooga ama noloshooda lagu ilaalin karayad malayn kartaa faysal haddan taas kaaga waramo taas waxaa horta taas tusaale waxaa noo ah maanta aabahay oo ka mid ah ahliyeyga waxaa jira ahliyey badan oo nool hadda oo soomaali ah taas waxaan ka codsanaynaa dowladda soomaaliya tan jirta hadda iyo tan jiri doontaba inay ilaaliyaan ahliyeyadeena soomaaliyeed oo la ilaaliyo caafimaadkooda ammaankooda wax walba oo ay u baahan yihiin in la ilaaliyo ahliyeyga because ahliyeyga soomaalida ahliyeyga haddaha maanta wana ahliyeya daaweysa soomaaliya wax faa'iido kuma jirto waa dhibaato haliyeyna ma dhasha haliyeyna si lagu helo waddanka adduunka hadda aan joogno casriga
هذا إنجليز كان قادر ميخا أهلية يجري ودن كودن سود دقال سنمي وسميان وحي وسميان واختيسيان دات كود إلاليان وحبتاني أخبتان دات كود حسوسي ليهين تاريقي ليهين فكانوا حان دولة سوماليا هذا جرت يتنسو جريدون تبا إن شاء الله حان كعود سن لهين إني أهلية دينا نو إلاليان وهاقاق واحد أد بدك واحد أو أد سميسي هي أد أد أم قدرتي لقى بدنو فنديشن هي أد داسي محاكو قد اللي ينات سميسو فيس ولو هدان كاقا ورمو تاس وحي قد اللي ما داما أبهي وحانين ودن كيسي وحو خبطي ما داما عني أدري أساوه كلمان تانا نخون كرين نوال بوكالين تيسي وحو كاقبان كارا وحو كاقبتا سوماليا سوماليا عنا قاله سوماليا ما انت فيسال أديقي أنيقا آله رجي ما انت اللي ربي سوماليا وحو قبانا إنو عنا مسوكي إنو ما انت غفش الشيئية أما ودن الشيئية وحينو نوغبت مركا ما داما نيقا عرين تانا بهي دنتي وحان سكوتي داد بدنو جيسيا لاجرة أو ودن كي قول دنتي داد عوريا ما يجرة إن أمد لباتي سن جيسيا شي داد كي ودن كي قول داوة أما إن وح لو غبت أغو أمدي إن وح لو غبت تاسا يقو كلفت إن عرين تاسا ما يو لا يحدنا أنكو جير دبجرو إن شاء الله وأنا دمانيسا إن شاء الله مركا فكركا وحوكدا شي لباتي دار دعضي يا مركا العرقتي in badan oo Soomaaliyeed oo diban oo uriyantay oo qaxday oo ama wadan gudis ku diban oo aan daryeel caafimaad haysan kala aragtay ayay kugu dhalatay miyaa in aad markaa dhagabadan foundation sameysid as as noogu dhigtid in lagu daryeelo dadka dibanayaasha naxam taas taas waa waxa igu kalifay in aan saas arintaas galo mid kale waxa waaye Faisal oo runtii hadan ka hadalno maanta Soomaaliya dawladan leenahay ciidamaan leenahay daawacan leenahay agooma jira dadkina sidii wixii loo rabay looma heli karo dawladdu waska tabariir tahay marka waxa waa Soomaali meel walba aan joogno hadda anaga aan dawladdeena iyo dadkeena aan iskaashan wax lama qaban karo Faisal marka taas waxay ugu kaliftay in aniga kaalinkayga aan ka qaato maadaama aan wax badan aan qaban karin in aan arintan aan daba galo oo dadkii caawiyo arintaas waa tan ugu kaliftay in aan sameeyo Faisal waa hagaag qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ay noogu macdarnay u heli haliyeegaaga ayaynu ku sii siqeynaa gordho waxaanu u fasixi doonaa qadka telefoonada dadweynaha jecel in wixii tala iyo teelaha noo soo gudbiyaan balse intaanu taa u gelin waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan halkan ka xusuusiyo guud ahaan dagaalada Soomaaliyeed dhibaatooyin badan iyo baaxadda siyaasadeed ayaa ka jira ismari waa fara badan oo u dhaxeeya ama loolan ka dhaxeeyo dadka Soomaaliyeed ayaa jira loolankaasi marka la faala falanqeeyo inta badan lama helo meesha uu ku biyo shubanayo balse waxa loo baahan yahay qof kasto oo muwaadin oo Soomaali ah oo ku nool ama jamhuuriyadda Soomaaliya ama dunida meesha daafayda ku nool inuu u istaago inuu fahmo halka dhibaatoodu ka jirto halka umadan loo wado halka maartay marna hababinta ay ka socoto waxa kale oo nool ognahay in Soomaaliya maanta ay ku sii socoto arrimo kala guura arrimahaas oo inta badan lagu asteenayo ina dhici doonaan doorashooyin la filayo in ay wax ka bedelaan qaabka imanka ummadda Soomaaliyeed ay u nooshahay arrimahaasoo dhan markaa waxay ku soo biyo noqonayaan waa shacabka Soomaaliyeed ee loo baahan yahay inuu u heeliyo hankiisa una heeliyo halka uu marin uu noloshiisa iyo awlaadiisa iyo ayatiinkiisa ay noqon doonto intaa kadib waxaan ku soo noqonayaa mudana bile bile qaybihii ugu dambeeyay ayaynu isku sii siqeynaa insha Allah waxa ka jira Soomaaliya sida sheegtay dawlad ayaa imey ka jirta waxaana la filayaa in dawlad cusub ay dhawaan dhalato oo baarlamaankeeda arrimaha marka laga gudbo dawladda Soomaaliya maadaama ay dadku u kala soocan yihiin jono dhagabadan wuxuu ahaa nin Soomaaliya yaani kaaba nidaamka dawliga ah kana mid ahaa hormuudka saraakiisha Soomaaliyeed dawladda maxaad si gooni ah ka shakhsiyanaad oo qoyska afka ku hadlaya aad u sheegaysaa adigoo dareenkaaga muujinaya Faisal hadda wax badan aan u sheega ma hayo dawladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa horta dawlad ma jirto hadaan shacab jirin Faisal horta dawladda annaga aan sugeyna maanta waa inaad shacab leedahay maadaama hadda waa aragtay tarki waxa ka dhacay shacabkii baa istaagay horta Faisal horta qof maanta dawlad 22 sano dagaal ku soo jirtay Soomaaliya horta si hal maalin iyo 2 sano loogu hagaajiyo oo lagu waxay horta waa yar tahay Faisal marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye horta taageero inuu yimaado shacabki taageeraan dowladda horta maqta qof walba bili aadana Faisal aniga bilaha maanta perfect maay waxa iga khaldan
قف بلي آدم أو 100% مجرو هدو مدحويني غلدين يهي ما مدحوينه وغلدين يهي انت اندو او نحيو او ششايو او نفرسانه عدوين هرطانا جينا استاغيرنو دولدين هنوحو ما تنوف اناتين انتاغيرنو مركز كدب دويني قف والبوا نقبحا مركز انا جينا اسخبسنو ما انت هدي ودن كيني او انا جينا استعايدينو او انا جي فردكو دير الخاركو تقان او دولدك افلقات ديان او واح بدن لشيغو سان ادونكين عركايو هرط فيصل وادي فيصل وحال ربا دولدنا نقالي سومالينا نقالي حالانا نحيا نقادن مانتا فيصل هرطا ادا او ماسانتا جانس كا اسيسا مانتا ناكو هادلو واح بدن احيي انان كاهدلو ارينتان وحوا فيصل سوماليا ان شعب كيدا دولدين هنوح مات دولد حن دولد العاني دانتا دولد العاني دانتا مركا دولدين واينان تاقيرنا كي تيتي ما دو اينان تاقيرنا اتان شعب كسوماليا نح وحانا كبرا رجينيا ان دولد ما داما آن سومالي نحي دولدين انا غا استاجين كرنا مقف نو كمسو جينا مانتا دولدين انو نو تاقيرو ونو هقا جيني شيشاي انو نو يما دو انتان كنو لسو مركا واينا اسكتو القادنا انا غا وحوال بهدو قف كيني قلدو واينا وشاقنا واينا تاقيرنا دولد تن ايمانيس ايتان جوك تلواد وطاس اني شعب كسوماليا ولا عليك لدر دار منا ما aaminsantahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta marka laga hadlayo ee qaranka Soomaaliyeed 170 dadka ku nool ama gudaha Soomaaliya ama dibadaba waa dad dhalinyaro ah oo taabagal oo wada gaashaan qaada ma aaminsantahay dhalinyarada Soomaaliyeed ay aqliga iyo garashadooda isu geeyaan inay kaabi karaan ama toosin karaan oo udub dhaxaad sax u noqon karaan nidaamka dawliga ah ee jira Faisal horta wax walba ma aragta qofka shakhsiyan asay ka timaada Soomaaliya waxa waa Soomaali hadaan nahay dhalinyarada ku nool Soomaaliya kan dibadda ku nool meel walba aan joogno hadaan hal nahay on dawladdeena sheekeyra dhacdaan kugu dare intan dawladda aan helin dawlad laantaan ahayn dad saaxiibana wada shaqeyna cadaana aan waxa weydi jirin horta baa ku siya president madaxweynina yaa waa horta waa xishooday waxa u sheegan garan waay Sheikh Sharif waatiin wala magacaaway waa farxay waa kana maalin dambe ragina u tagaan dhawaa kana madaxweyne haddana madaxweyne asara mudane sheekh xasan aanu la doortay waxaan dhahay waa kana madaxweyneheena haddana horta moogtay soomaali haddana nahay adduunaha mar walba waxaan haysan inaan ku faano wuxuu yahay ma laga hadlo qofka waxa waa dawladdeena shacabkeena inaan taageerno ninkeena xun inaan dhahno waa kana sababtoo Faisal haddana aniga adiga isqabsanno waa noola talina haddana tashan weyno kula tahay maanta hadaa naga tashan weyno in noola talinay waa inaan gumaysi u laabanaa waxaan kasoo baxnay inaan u laabanay noqonay marka Faisal waxa waa inaan taageerno dawladdeena tan imaaneysa tan joogta mar walba inaan taageerno dhalinyarada Soomaaliya haddana waa hagaag qaybihii dambe telefoonada ayaanu u gudbi doonaa insha allah hadduu jiro qof khadka ku jira qofka ugu horeeya ayaan u soo dayn doonaa insha allah kusoo dhawaa walaalo hadduu qofka khadka ku jiro adoo magacaaga yaa ka jood ku bilaabaya waxaan filayaa inuusan qofkaasi qadka ka xumaaday halkii ayaan kasii wadi doonaa bilaa saad sheegaysid dabcan waxa weeyaan qofku waxa uu haysto inuu ku faano waa qayb ka mid ah nolosha bini'aadamka dhibaatada maanta jirta inta badanna waxa weeya waxa sal u ah qarankii oo meesha ka baxay iyo kalsooni darro iyo is-aaminid la-aan bulshada Soomaaliyeed kala dhex gashay is-aaminid la-aantaasi waxay keentay in dad shisheeye ah ama wadamo shisheeye loo hangaltaago inay waddankii soo gacan togleeyaan ama ay waddankii gacan soo geliyaan marka haddaan la helin marka dad u heeliya arintaasi ama aqligaasi quruxda badan ee bulshada Soomaaliyeed maskaxdeeda iyo geedkii ay hoos fadhiisan jirtay haddaan la helin garashada noocaas cid keenta ma u maleyn kartaa mararka qaarkood in dadku ay sugayaan in iyagu dhexdooda kasoo dhexbaxo dad geesiyaala oo arintaa gacanta ku qabsada oo sharciga gacanta ku qaata oo ummadda u horseeda hoggaan fiican Faisal horta bidash midan ka dhaho Soomaaliya maanta xaaladan ku jirna waa ka warheysa dhibka jira waa ogtahay maanta waa aragtay TV-ga ka fiirsanaa waa maqalnaa dadaa jiraan la hadalnaa Soomaaliya maanta ma aha maalin oo aan leenahay ninkaana xun ninkaana fiican ninkaana khaldan ninkaana khaldanayn ninkaana kursigan u qalma ninkaana kursiga u qalmin ma aha maanta maanta waxa waaye yaa Soomaaliya everyone maanta oo Soomaaliya meel walba waddanka dibaddiisa gudihiisa uu joogo waa inuu taageeraa dowladdiisa inuu dowladdiisa taageeraa waa ku qasban yahay
sababtoo haddaan annaga maanta dowladdeena aana taageerin waa noola talinaa maanta maalinka xun hadda maanta faysal haddii mudane sheekh madaxweynaha soomaaliya mudane sheekh xasan hadduu xun yahay odayaal iyo dad inaan la raadsanaan u tegi karnaa maanta wax laga qaban karaa laakiin nin shisheeya maanta hadduu waddankaagi fadhiisto waxaa u sheegi karta mar dhaqankaagi yaa bedelmaya diintaadi yaa bedelmaya dadnimadaadi yaa bedelmanaya soomaalinimaya ma jirto marka waa ku qasbannahay bilaa daruuri qasab waaye nin walbo soomaaliya dowladdiisa tan imaanaysa tan joogta inuu taageero waa aad baad mahadsantahay waa hagaag of baa yaa qadka telefoonka ku jira fadlan walaal magacaaga iyo halkaad joogado ku bilaabaya walaal london baan joogaa waan islaamayaa marka hore waxaan balinaya marka hore walaal adoo raalli ah magacaaga fadlan noo sheeg ku soo gudbiyey t v-ga kalsan iyo inanka u dhalay badan anigu ku dhaydo waxaan ahaa ma garanaysaa ciidamadan ahaa waan garanayaa dhegabadan waan garanayaa magacayga xasan baa la dhahdaa marka waxaan usoo garaacay inaan ambaliyeeyo maxaan ku dhahdaa kalsan t v barnaamij ka fiican aad kaga hadlaysaan qofka mudan in dalkiisa qiimo a u yeelaan oo ummaddiisa qiimo a u yeesho dadkeennu dhagabadan oo kale taalay loo dhiso weeyey oo taalo loo sameeyo halgamaa weyn buu ahaa rag badan oo lamidaa jira isagu wanu ka ahaa inanka u dhalina waxaan leeyahay adeer khayr allaha ku siiyo dhagabadan uu halgamay shahiid buu ku dhintay ilaahay jannada ha ka waraabiyo barnaamijkana badiya oo dee yaan la joojinin intaas adin soo garaacay wasalaamu calaykum waraxmatullah aad baad umahadsan tahay mudane xasan oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee soomaaliya dabcan bile waad maqlaysay runtii bulshada soomaaliyeed qofkooga haliyeega u ah ama qofkooga qiimaha u leh meel walbay joogaan waa ay garowsan yihiin wayna og yihiin balse waxaa mudan in dadku ay isku dayaan inay iftiimiyaan xaqiiqda dhabta ahee jirta marka dadka soomaaliyeed sidaa inta badan ayay wada aaminsan yihiin laakiin waxaa jira mararka qaarkood marin habaabin wax la yidhaahdo oo lagu sameeyo bulshada oo laga marin habaabiyo qofkooga mudnaa inay taageeraan ama ay qiimeeyaan inay wax kale lagu marin habaabiyo marka taasoo kale marka ay dhacdo dhalinyarada oo kale maxaad u malayn kartaa in lagu tusi karayo ama lagu hogotsaaleyn karayo ruuxooga wanaagsan oo kale inay qiimeeyaan faysal taas waxaan kaa oran lahaa matqana waxaa waaye cunug markaad dhasho waxaa adiga tahay buu noqonaya adiga haddaa islaam tahay islaam buu noqonaya haddaa kristan tahay kristan buu noqonaya marka waxaa la rabaa in aan tusna dadka naga yaryar dadka naga waaweyna annaga ina tusaan in wadani inaan wadani wadaninimada waxay tahay dadaa u dhintay dadaa lugooda ku waayay dadaa cuuryaamay dadaa ilaa ay hadda heegan u ah wadankoodii dhulkoodii inay difaacaan intaasuu cadowa ka ilaalinaya marka waxaa wax walbo waxaa la rabaa inaan isku sheegno t v-gan maanta waxaa aan ka soo dayno mar walba u sheegno dhalinyarada soomaaliya nin walba inuusan dhihin reer hebel waaye kan reer no waxaan rabnaa inaan miday soomaalina waxna kale xiga ma leh waxaan iskala tirsanana ma leh soomaaliyana marka waxaan ka codsan lahaa dadka shacabka soomaaliyeed walaalehe ah in wadaniyanimada la ilaaliyo iyo wadanka daacad loo noqdo noo maara qofka haysta qofka haya qofka hayn doona inaan wadankeena ilaashano qofna aanan ka sugin inaan wadankeena noo ilaaliyo waa hagaag qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena ayaanu soo afmeeri doonaa bulshada soomaaliyeed ee nagala socota t v-ga caalamiga kalsan t v barnaamijkee dhabka hadal xubinteena u magac darnay u heli haliyeegaaga fadlan waxa weeyaan bulshada soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo inay ishogo tusaalayso waxaa kale u baahan tahay inay runta iyo cadaaladda isu sheegto dadka soomaaliyeed intooda badan waa dad wanaagsan laakiin dad yar oo kooban oo waxaa jira madaxa iyo meel kasta iyo mijaha kaga duuban bulshada soomaaliyeed kuwaasoo mar walba ku awrkacsada danaha goonida iyaga ay leeyihiin soomaaliya maanta xilligan la joogo oo dunida ay dayaxa hiigsanayso meelo badan oo waxaa jira ay ka taagan yihiin abaaro ba-an oo gaadmareebta ah meelo badan waxaa ka jira colaado lagu riiqbay oo ay isku dilayaan wiil iyo abtigii dadkaasi waxaa loo baahanya inuu miyirka iyo maanka kusoo noqdo oo ay wax kala qabtaan dhibaatada bulshada soomaaliyeed lagu hayo qof kale ayaa qadka ku jira fadlan walaal soo dhawow magacaagii halkaas joogto
oo ka go'ay qofkaasi dardaaranka bulshada Soomaaliyeed ee aynu Kalsan TV uga tabinayno waxa weeyaan dhibaatooyinka daba dheeraaday ee bulshadan lagu haya ee maalin walba ninka Soomaaliga ee ama madax sheeganaya ama siyaasi sheeganaya ama wuxuu doono ha ahaadee cadowga ummadda Soomaaliyeed u soo kaashanayo inuu dabar gooyo ama uu muro duugo dhaqanka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaaliya mas'uul ayaa ka saaran TV-ga waxa aanu mar walba ummadda uga tabinaa barnaamijkeena dabka hadal ee ka baxa Kalsan in ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto xaqda iyo xuquuqda ay leedahay kana raadsato cidda gacanteeda ku jiro caalamka ummadda ma jiri karayso haddaynan tala lahayn haddaadan tala lahaynna waxaa tahay qof aan jirin qof aan jirin daad tahayna meeshaas ku socota Ilaahay baan garan bulshadeenna waxaynu mar walba halkan nogu soo tabinaynaa mar kale aan ku celiyo inaa u istaagtaan xaqiina oo gobollada Soomaaliyeed iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ee hagardaamada iyo ducuducinta iyo dhibaatada ka jirto qofka meesha jooga mas-uul ka ah isaga lagala xisaabtamaya madaxdu hadday madax wanaagsan noqdaan shacabkuna way toosayaan waxa kaloo ogaataa shacabka wanaagsan ayaa madaxda wanaagsan soo saaro geesiguna wuxuu kasoo dhacbaxaa ummadda wanaagsan barnaamijkeennii dhabka hadal ee aynu ugu magac darnay maanta in kaga hadlaynay u heli halyeegaaga martina uu noogu ahaa Bile Cabdikariin Yuusuf oo u dhalay Joornaal Dhaga Badan inta badan aan kuga hogsaleynay amaan kaga hadlaynay Joornaal Dhaga Badan taariikhdii uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed oo aan halkan lagu soo koobi karin laakiin dulka xaalisun ahayd ayaan intaa ku soo afmeeraynaa barnaamijka waxaa idin qaada dhigaya anigoo ah Faisal Cabdullaahi Xaaji Cabdi Abroone inta aan barnaamijka mid la mid ah ku kulmi doono waxaan idin rajaynaynaa fi amaanillaah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.